ra-iisul wasaare abiy axmed oo u wehelinaya madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mustefa maxamed cumar ayaa socdaal ku maraya deegaano ka tirsan dowlad deegaanka soomaalida iyagoo u kuhurgeliya saameynta abaaruhu ku yeesheen dadka iyo dunyada deegaankaasii wafdiga uu hogaaminaya abiy axmed ayaa kulama la qaatay dadka ku nool deegaanada ay marayaan oo ay ka dhagaysteen warbixin ku saabsan saameynta ay noloshooda ku yeelatay abaartu deegaanada ay tageenna waxaa ka mid a deegaanka qabri bayax halkaasoo ay ku sugan yihiin dad xolo dhaqata oo ka soo barakacay abaarta ku dhufatay deegaanka soomaalida halkaana waxay warbixin kaga dhagaysteen dadka iyagu soo barakacay abiye axmed oo la hadlay bulshada deegaanka qabri bayaax ayaa sheegay in ujeeddada uu yimi halkani ay tahay siduu indhihiisa ugu soo arki lahaa dhibaatadaay abaartu ku yeelatay bulshada deegaanka soomaalida ku nool waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay dadaal dheeriya u gelayso sidii ay gurmad dheeraada u gaadsiin lahayd dadka iyo dunyada abaaruhu saameeyeen abiye axmed iyo wafdigan uu hogaaminayo ee socdaalka ku maraya deegaanada ee abaartu saameysay oo dowlad deegaanka ayaa saaka soo gaaday magaalada jigjiga ee xarunta dawlad deegaanka soomaalida itoobiya ku dhowaad saddex milyan oo qof oo ku nool gudaha dowlad deegaanka soomaalida itoobiya ayaa la rumaysan yahay inay saameysay abaarta ka taagan deegaanadaasi taasoo ka dhalatay kadib markii ay yaraadeen roobabkii guga iyo kuwii deyrta ee sannadkii hore mail cabdi xasan a t v aqoon maal islaam ei fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa আমা ইসলাম হাল হালসান এবের